iyo habeenka istaaba maro mugdi iyo iftiin marma wada kulmaan mugdi iyo iftiin marma wada kulmaan maalinti iyo habeenka istaaba maro mugdi iyo iftiin marma wada kulmaan iftiin marma wada kulmaan. In front of his eldest tour, Ahmed Boray Arale visited Balatul-Amin location to drum up support for his candidature. In the company of Jibril elders and professionals, Ahmed was given a huge welcome befitting of the grand occasion. War Boray wabool yadido baqtiga muuna dadiya dunya ba kadawaya udur kadila war dadiya dunya ba kadawaya udur kadila lillahi wa hanahe liska kuma qorta wiligeel ma arkin raabahayo idisa dad looga imaad barga koowe wanole imaada jiri waxana la jiri dowlad soo dhisa upline line qaado nin ablaayn leen qad ku dhahay kurum ku waydiist ma toorda re abaayn laftooda waa maasiin waxa uu maasiin aqabayna warsadeen aqabadaana warsadeen sabil islimaan ku siin wiji furunaan ku siin soo dhaweyn wanaagsanaan ku siin dowladaan soo galeysa im soo galeysa ma dowladaan ilaahay xaqiisa ka soo gali absalaan ay soo gali shuruudulaan ay soo gali shuruq Boray maanta ba kala horto waxa ay waayantii baladkan la degay madaxaana furun Boray la helay madaxaana furun ayantii baladkan degna waa ay madaxaana furun Boray la helay waa ay madaxaana furun Boray la helay madaxaana furun waxaan rabnaa hadda fadhiga aqabada waa lagu qaaday wajisana kugu soo dhaweyne Allah ilaa safiicana kugu soo dhaweyne meeshaan magaleey maad awl oona lagu baxtay jiray barga la geela qalab But first on his behalf, a united front from the family seeking endorsement on his behalf. Maanta waxaan rabnaa aqabadii horo hal wiil aan weydiin jirnay qariib maartii rubac qarni. Maanta waxaan rabnaa aqabadii idheed wiilka hore ii gabartii hore waa duqoobeen wiil fureysha ii gabar fureysha inaan maartii isu dhisnaan rabnaa. Maanta waxaan rabnaa wiil cusub aan idin wadnaa la yiraahdo magaciisa dhaqtar Ahmed Boray rubac qarnigiisi waa qaba. عيب كم أغين لكن عند رهر أبيهن وعيكوت تشتي بدن كذا نك أسق هاي إن سفرت بدلنا أنقول كان دختر كا أولي راد أحمد بوراي عرالة أم كو بدلنا سانة عند رهر أبيهن بدن كذا كوت تشتي But when the monumental moment came, the Idris family fully backed him for the constituency top job. لا أبوا وينو شو وديبا؟ إيه قبل أوسان واتل غودي midada kala jibdaha cid meeshan ado baarlamaanka dhex fadhi haday si ku soo daran waan iska qabat asri laba jeer hadaa god laga qaniina maanta taba markaas mar waxa islaada godka waa godka liiga qaniina ay ka soo talaabsa godka naga la qaniina ay ka soo talaabsa nanaka maasha ma baray gacmo furan ku soo dhawaaw talkaadana ku soo dhawaaw yo habeenka istaaba maro mugdi iyo iftiin marma wada kulmaan mugdi iyo iftiin marma wada kulmaan With pomp, ululation and more celebratory mode, Boray was given the thumbs up to lead a family that was in need of a savior for many years. Resident of Balatul-Amin location have for many years felt deceived and lied upon by successive regimes under Aden Kenan Weliye, and in the leadership of Ahmed Boray, they feel hope is coming. Bal ilaahi ka cabsado rasuul ka cabsade dad islaanaanane maanin kasta balana noola qaada mid oo fulinima la ane 20 sano jiifkan bayna wahay muxmo aadan geynan bergana hayaatadan ku noolay idin gurtiinay taaginta waxa la dhay qurmadii waxay gooyska tuustiisa ay dhigtaa ani waxaan leen ka codsanaa in maadari wixii anaga na qabtay idinku waa in qabteen hadda ilita waxaan helaynaa cadaalad iyo xaq aan helaynaa neefki kaligiis oo iri oo qabna aan cadeyski heli doona maxay la xaq iyo cadaalad ay maadi he in his bid did not fail them and promised to work for all resident of Eldas constituency
أنك سفرت وحرمنا سياسة إنتين سحنا نبضان ربنا سل أن كدقنان ربنا هرمران ربنا أمتا كالهوريا أسعطا أنك نارك استوى كوين أندوغينا هوري بدل كن أسي سعون لهن حول هاي نواتغن ويلشاي نواتغن تازن من نقبط إسبدل كآن ربنا سفرت عن بإذن الله كريم وإسبدل نبضه نونولان ربنا بيان ربنا وحبراش وحلوه لان ربنا ما هينا اسكول لغو نسي دربيغا اس كونتراكت لغو قاتي وحبنا اكسو بحي مدرسان حتى ملا انين وحان ان بلان قادا يا اسبدل كان انا دحت وجوري دون تان او ديه دونين جبرايل او ديه دونين اون ام بي غان اس ام بي ادريس اسيا تاسان ان بلان قادا سلمان عبد الكادر كالسا ميديا بلدول امين وجيه كاونتي.